سبينارك نايمانتا وسارة دا شقادة إيو عريمها بلشادة سومالي لنايو قبطاي حلبانة دا قولاها ديغانكا إي مقالة دا بورما إيضو نفرتانكا سبيناركني وكسوا قايب قلي برسابكا قبالكا أوضل إسكو دواها وسارة دا شقادة إيو عريمها بلشادة قبالكا أوضل أيا وحا وغورين تيال قاسي كهالا شاي سنمر قاسينا فافاين ديرادكا بحسا سبيناركني لول قدي وكسوا تاي وسارة دا شقادة إيو عريمها بلشادة وحانا كميدها عادلة ديدي ee Soomaaliland aan noqoto boorama gargara argeysa qurco sheekh oo dweyne ila la saano oo kala waa laga soo qabtay inuu saddex diyaar sanaa wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada waxay kala shaqeynaysay hay'adda UN Habitat waxa sida looga qayb gelinayo hawlaha ay dawladda hoose qabtaan sidii looga qayb gelinayo mashaariicda ay qabtaan inay dumarkuna qayb tooda ka saaraan ka helaan iyagoo bulshada ka kooban tahay rag iyo dumarba yeyna yeyna ba qofka shaqaynayo marka waxa loogu talagalay in barnaamijkaasi aniga ku hadlayo ki magaca dawladda iyo magaca hay'adda UN Habitat ba oo nabiir u dartay inuu safar u baxay in hawshan ayuu koobiya labaatan ka xildhibaan ee gobolka awdal magaalada Boorama la tuso macnaa hoggaaminta iyo hawsha sidii loo daajin la sidoo kale waxa halkaasii ka hadashay isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal waxa uu yahay fasidii golaha deegaanka Robert Lahana waxa uu yahay jinta ministry oo ah in qaybo walba oo xayid adeega ay ka dhex muuqdaan haweenka maanta waxa halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleeban Cali Ramax iyagoona sheegay ahmiyadda uu leeyahay minaarkani shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanaysay in seminaarkii mala ugu horeeyay intii xildhibaanada la soo doortay ama aqoon suwidaar saawfurto aad baan u fahmayaynaa oo kulli aanu u badan baa laga maqlay anigu oo la macaamayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada bal runtii iminka waxa kaala waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofka hadduu TC ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo anuu kale waa aragtideed waxa weeyaan magaalada soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyad sabaate iyadoo munaasabadu ay socoto ayaa waxa soo kala dhex galay is afgarowaa u dhaxeeya barasaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama doona madashaasi ay ka dareereen qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka cadhooday kelmado dardaaran iyo canaan ah oo soo jeediyay barasaabka gobolka Awdal hase ahaatee ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyay xalin iyo is afgarasho Nuruddin Cabdullaahi dugsiye shabakada caalamiga ah ee .com magaalada Boorama